dowladda hoose ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay olole ballaaran oo nadaafadeed iyo sidoo kale mid wada banayn ah waxa ay ga fulisay suuqa gobnimo ee bartamaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxana ololahaani horkacay xogeyaha fulinta ee dowladda hoose mudane Saciid Noor Jaamac oo ay weheliyeen gudoomiyasha degmooyinka Ibraahim Koodbuur 26ka Juun gacma dheere 23ka May iyo sidoo kale Maxamuud Haybe ololahaani oo dowladda hoose uga galeeday sidii ay suuqaasi ugu soo celin lahayd bilicda iyo quruxda uu leeyahay ayaa waxa halkaasii hadal gajeeyay xogeyaha fulinta ee dowladda hoose mudane Saciid Noor Jaamac waxaan u sheegay in dowladda hoose caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay wado olole lagu qurxinayo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa kana uu qayb ka yahay ololahaasi waxaan bartamaha ka jirnaa ololihii aan ku soo qaadnay degmada 26ka Juun gaar ahaan suuqa weyn ee gobnimo oo aan runtii maanta doonaynaa inaan ku bannayno aan baan shaqo weyn ku qabannay oo aad iyo aad maanta halka ay shaqaalihii dowladda hoose kala duwanaa iyo degmooyinkuba ay ka hawlgelayaan nimanka waxaan dhex taaganahay hangar weyn oo hangarkan oo loogu talagalay dadka khubaradleyda ah ee dhawaanahan cabanaya iyaga laftooda suuqyadii hore dadkooda laga kiciyaan ugu talagalay waxaanu ka codsanaynaa shaqaalaha inay hantidooda u ilaaliyaan dadweynaha u adeegayaan sidoo kale dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay hantidooda basistaan dowladda hoose la shaqeeyaan dowladda hoose gacan siiyaan maadaama aynu qaadanay siyaasadda ah inaynu suuqa bannayno waxaan u baahannahay qof waliba inuu arrintaa ku waanoogo ku waantoogo ilaaliyo fayadhowrkeeda waxaa dhinac socda ololahan bannaynta suuqa waa gobnimo inaanu ilaalino meheradaha iyo nadaafadooda iyo fayadhowrkooga oo runtii halkan aad arkaysaan ay ahayd goobo ganacsi se laakiin mustaqbalka aan ka dhisi doono goobo ganacsi oo kasii horumarsan ka nadaafad badan ka qurux badan space iyo meel lagu ganacsado leh iyo masaaxad lagu ganacsan lahaa intaba dhawaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda hoose ee garbahayga taagan ee runtii shaqada madaalayaasha ayaa shaqada maanta halkan sida weyn u qabtay waxaan leenahay waa inoo joogto suuqana waxay noqon doonaa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee ugu ammaansan ee ugu badqabsan aad iyo aad baan umaasantahay dhogoda waxaa halkaas iga hadlay oo soo dhaweeyay ololahani laga fuliyay suuqa gobnimo qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada suuqa gobnimo kuwaasoo sheegay inay si ballaaran u soo dhaweynayaan ololahani magacaygu waa maxamed cabdilaahi waxaan ka socdaa shirkadda national electric inda power oo ah shirkadaha adeega korontada bixiya khaasatan suuqa gobnimo aad baan u soo dhaweynaynaa runtii maanta operationkan ay wadooyinkii iyo ku banaynayso dowladda hoose taasoo habsamidii iyo socodka wadooyinka iyo amniga xagga dabka iyo kahortagiisa ay dowladda hoose ka shaqaynayso arrinta waxay fursad noo siinaysaa inaanu wixii layrka aan laftayadu aan wax ka qaban karno maadaama wadooyinkii la furay oo ay space yeelatay tiimkii shaqaalaha iyagu imika qaybtan dabka way ka reebeen oo wax dabi ma jiraan laakiin wixii ka dambeeya marka si toosaan dabka u hagaajin karnaa waana muhiim runtii in wadooyinka la furo haddii kale dababka dhacay oo kale suurtagal maaha inaan wax ka qabanno marka aad baan u soo dhaweynaynaa wada shaqayn fiicanna waa la samaynaynaa dowladda hoose waanaanu kala shaqaynay waanaanu sii wadaynaa hadduu ilaahay ka dhigo magacaygu waa Amiin Sultaan Axmed waxaan ka mid ahay ganacsada meherad suuqa gobnimo waxaanu soo dhaweynaynaa banaynta wada banaynta dowladda hoose ku dhawaaqday in wadooyinka la baneeyo suuqa gobnimo faa'iido weyn bay u leeyahay in suuqa la baneeyo waayo maanta duu dabkaco halkii naloo soo mari laabeen oo baneynaya waanan soo dhaweynaynaa haddaan lahay dadka ku ganacsada suuqa gobnimo maanta aad baan usoo dhaweynaynaa wada banayntan ee wado dowladda hoose gaar ahaan maayirka caasimadda cabdikariin axmed muuge aad baan usoo dhaweynaynaa wadooyinku waa ta keliya lagu badbaado haddii aafa timaado aafadaasoo ah dhinac kasta wada banayntu waa wax aad u wanaagsan waana soo dhaweynaynaa ta labaad nadaafaduna waa shay aad iyo aad u qiimo badan nadaafadda iyo wacyigelinteeda sida loo nadiifinayo caasimadda gaar ahaan suuqa weyn ee gobnimo gaar ahaan xisbiga aad baan usoo dhaweynaynaa wax kasta oo caasimadda laga qabanayana waa garab taaganay haddaan nahay dhammaan shaqaale weynaha suuqa gobnimo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maayirka caasimadda waanu mahadsan yihiin waanu la garab istaagaynaa wax kasta ugu baahdo ficil iyo
يا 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 دقالبا ادي يا اد ادم هستين تيفي قرق سومالا.